laba qarax oo geystay qasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Midka koobaadi waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn tiyaatarka qaranka oo madaxtooyada in yar u jirta. Midka labaadi waxa uu ka dhacay darjirka daahsoon meel aan ka fogeyn xaruntii hore ee baarlamaanka uu ku shiri jiray. Dadka geeriyooday ee la xaqiijiyay waxa ku jira wariye Cawil Daahir Salaad iyo saddex kale oo ka mid ah shaqaalaha Universal TV sida ay xaqiijiyeen maamulka sare ee TV-gaasi. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in qaraxan oo ka dhacayna waaxiga tiyaatarka ee magaalada Muqdisho sidoo kale ay ku dhinteen dad halkaasi ku dhowaa. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Tuulax ayaa isagana lagu waramay in halkaasi uu ku dhaawacmay. Laba macalin oo ka tirsan dugsiga Yaasiin Cusmaan oo dowladdu maamusho gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa ku geeriyootay dugsigan oo gudihiisa joogay. Qaraxa ay ku geeriyoodeenna waxa uu ahaa qaraxii labaad ee ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan darjirka daahsoon meel ku dhow si gaara meel kaabiga ku haysa xaruntii hore ee baarlamaanka. Qaraxyadan oo qasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac geystay ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama aysan sheegin qasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee isugu jira qasaaraha nafeed iyo midka maaliyadeed. Ciidamada ammaanka ee ku dhow halka qaraxu uu ka dhacay waxa ay sheegeen in gaadiid kale oo waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ay ku jiraan halka qaraxu uu ka dhacayna waaxigeeda, sidaa daraaddeedna loo diiday warbaahinta iyo dadweynaha kaleba inay arkaan waxa goobtaasi ka dhacay iyo qasaaraha ka dhashay. Maamulka gurmadka degdega ee Amin Ambalaas waxay xaqiijiyeen in dad tiradoodan ilaa iyo iminka la shaacin ay qaadeen oo isbitaalada Muqdisho la geeyey. Jidadka magaalada Muqdisho ayaa ammaankooda ciidamada dowladda Soomaaliya ay aad u adkeeyeen kadib markii qaraxu uu dhacay. Wariyaasha inta badan waxaa loo diiday inay duubtaan qasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadii koowaad iyo labaad ee maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.